بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تي وعنا ونكسن صاحب يا الملك سو جوجتان حلقان وحرون تورر كي تلفزيون كما رحب نانا ستار تي في كله هاي مقالة هرقيسة عاصمة دلك سومالي لان وحنا لسو كاريا من تاني دي سو كبين جرنة قد هان باور وحان دي كاي نير لدى سومالي دو دكتا يا عالم كي انتي سكالي هدير ابي مو انتين هاو دا قوة دا سوغن هاي وحايدين ورمي دونا انيقو احرين محمد قوس وضب دا ورر كي قد دورونا اتكبقون دو تانا وحاكم دا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisii sanadlaha ah ka horjeediyay baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlay khudbadii sanadlaha ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu saaka ka horjeediyay baarlamaanka Soomaaliland. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyay raaligelintii uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka bixiyay xasuuqii loo geystay dadka reer Soomaaliland. ciidamada waddanka Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay gawaadhi kala duwan kuwaasi oo loo wadey in la geeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. dacdada xiisaha leh warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah haweeney sanada ka hor saygeeda u saartay keliya ay leedahay oo hadda ka dalbatay in uu kelideedii dib ugu soo celiyo. intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ay kugu dooroonaed ka bogan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.